والله قوانا دو ميرين وانا بدور على ذلك بقاطين دي كي كوكو أتكا محوها وانا دا يقو أتكا وي بدنا يدانو متكو شاك مايو وانا بدور على ذلك بايسون دي مركو ريسا قرح بارنا عيدو ديو قلتي صوتو أما عدك عوني أما عيدي يبا ميشاك صوتي عدي هو أما كعوني أما كعيدي يبا ميشاك صوتي مركان روحان دورتي عدك هنا عونان ونا لا عيدين markii dambe dawladadii waxa lagu tilmaamay inay ahayd tii bilowday waxa loo yaqaan muddo korodsiga oo dhowr goor ayaa golaha guurtidu ku kordhiyeen korintii doorashadii kama dambaystahayd aan la qabannin talaabooyinkaasi oo mucaaradkuna aad u diidanayeen oo aad ay idinku cambaareynayeen iminka markaa dib u eegto sax ma kula ahaayeen mudana horta anigu dambe kordhisan this is the fact marka hore sa qarax baan dhahay iyadoo diiwaangelintii socoto nimankii diiwaangelintii sameynayay way qaxeen diiwaangelintiina meeshay ku joogsatay kordhintii oo horeysay halkaasay ka timid tii labaad 2019 March komishinkii markaa joogay doorashadii in la qabto iyay ku dhawaaqeen anna waan ogolaanay mucaaradkaa diiday oo yidhi gali mayno oo oo maaragtaanay doorashada kuma galayno sidan taa labaadna iyo kaw sababaha anigu ninkii ku maamahaa muddo la kurkurdhiyo markii doorashadii u horeysay saddexda sano qaadan lay lahaa muddo la kurkurdhiyo kuma iibsanaysa Soomaaliland doorashay ku iibsamaysa labada jeerba iyo kaw sababaha waxyaabaha kale inuu sameeyaa kuu sheegaya eed wa iska badnayd oo ragga mucaaradku waxaa aftahamada inay waxay rabaan iska sheegaan xukuumaddu wax kasta ma sheegto laakiin ninkan mucaaradkii meesha joogay wuxuu rabo inuu sheego waa freelance buu yahay oo wuxuu rabo iska sheegaya taa iyo ka kordhiyey taana qarxiiba kordhiyey wax alla waxaanugu aan kordhiyey ma jirin weliba diiwaangelintu failure bay ahayd oo qofkiiba 20 kaadh oo beena baa loo sameeyey anugu markaa jaarajkan sameeyey waxay ahayd ilaa bariga sanaag ilaa bariga laascanood yaan diiwaangelin ka sameeyey markay diidaan hay-adaha caalamigu waxay diideen diiwaangelinta bariga sool iyo sanaag aan ka samaynayo waxay ka dhigeen conflict area inay kharash ku bixiyaan bay diideen anigu kharash gawaaridii dowladda iyo shidaalkiigii baan ku bixiyey waxaa taa la mid ahayd inay mucaaradkuna diidanayeen in in diiwaangelinta la sameeyo waxaa isku mid noqday beesha caalamka oo inaga diidanayd dhulkaasi dhul aanana ku lahayn inay ahay iyo mucaaridkeena ku raacsanaa oo iyakuna yeeli laga diiwaangelin maayo oo caruurtii yidhi waa la idin leynayaa tagina meel baraagaha qol laydhaa jaamacad suulan ood wareysan kartaa markaad u baahatee ayuu dhallinyaradii iskuulladeen ku daray geeyey markaasay qoliyihii halkaa deganaa oorsangeliyey ay soo dhaweeyeen oo diiwaangelintiina laga soo sameeyey challenges badan oon isku haynay markaa beesha caalamka way mucaaradkaygu garab siinayeen ayaa meesha jiray waxyaabaha ka mid ahaa komishankii meesha jooga oo sharci ahaa ayay kula soo heshiiyeen beesha caalamka in komishankani uunan sax ahayn oo meesha oo maxay lagu haystay komishanka meesha caalamka waxay ku haysteen diiwaangelintay ka sameeyeen bariga qoladana the same thing bay ku haysteen diiwaangelinta bariga laga soo sameeyey iskaashade anaa ogolaaday haddana komishanka yidhi waa nibankani geed ay ku xoqdaan ha waayaane ma idin la tahay inaad sacrifice samaysaan oo iskaga tanaasushaan waa tahay haa bay yidhaahdeen way resign gareeyeen komishan kale cusub baa la sameeyey oo meesha yimid indeer fayfar baanu sameeyey indeer fayfar si aan uga saaro deadlocka ay ku jiraan iyo waxa consequenceiga ay kara meeshan inuu conflict uu ka dhaco ayaan anigu ii muuqatay markaa sawirka ii muuqday kaasuu ahaa sidaa darteed baan ogolaaday in maaragtaanay commission sharciya waqtigu ugu dhammoon inaan ku qancinno inay isaga tagaan.
waatay tii madaxtooyada dhacday ee doorashadii waa laga helay rag kaaliyashada kamid ahaa way diideen natiijadii soo baxday adiguna waad ogolaatay sababtu maxay ahayd waxa sababtu waxay ahayd anigu waxaan arkayay mid baan taa kugu daray rag kaloo dhalinyaro yimid iyaga ka soo ku weega meesha xaalad waxaa socotay confusion ama cadka cunaya ama ciidayay baa meesha ka socotay hadii hoo ama ku cunay ama ku ciiday yaa meesha ka socotay marka anigu waxaan doortay cadka inay cunaan una la ciidayn taa macnaheedu waxa weeye inaad adigoo ka doodi karayay inaad ka dhaqaaqday inaan ka dhaqaaqo waana khudbadaydiina waan ku sheegay ana ila raggaygu xaq bay u lahayn inay ka doodaan anaa sa diiday anigu soomaalida u danaynaya khudbadii aan ku wareejinaya xasiirayana waan ku sheegay muddo dhowr iyo toban sannadood ah ayaad imika ka sii maqan tahay xilka inta badanna dabadaad ku noolayd gaar ahaana waddanka faransiiska ka waran noloshaada imika inta dambe waxaan door biday bal caruurtayda inaan ilaaliyo koritaankooga oo muddadaa saddex iyo tobanka sannadood aanan war badan ahayn inaan iyaka waqti badan ku qaato arrintaydu waa taa gabagabadii waxaynu maraynaa waraysigan oo taariikh u badnaa su-aasha kale jeclay inaan ku weydiiyo waxa weeye mudane rayaale muddadii aad xilka haysay ee sideeda sannadood ahayd go-aankii kuugu adkaa ee aad qaadatay kusoo maray muxuu ahaa wallaahi go-aanadu ma yarin go-aano badan oo adaadagaba qaatay kii kuugu adkaa muxuu ahaa ya kii kuugu adkaa ee kusoo maray muxuu ahaa go-aanada igu adkaa way badnaayeen dee anugu mid ku sheegi maayo go-aano badan oo adaadag bay soo maray haddii laba aad iiga sheegto laascarood markaan tagay oo kale ee weerarka lagu qaaday adigii waqtigaan markaa laba baabuur oo waxaa ka yimid mudlaan ay soo direen mid meeshii baa lagu gubay midna uu baxsaday go-aanka markaa waxaan qaatay inaan meesha iskaga soo baxno ciidankii markaa gurmadka ku imanayeena aan oog markaan imid baan idhi aan la soo xereeyo halkan markii laygala soo hadlay dadku waxay rabeen inay retaliation la sameeyo waxaan idhi war laascanood cidna ilaalama dagaalamin cid kale ay nagu soo duushay ciddaana maalinteeda yaan la dagaalamaynaa doorasha ay noo taalla doorashada ayaan galaynaa dagaalka laascanood maalintaan hawsheeda galaynana waa maalin kale iyo waqtigeega iyo laascaanoodoo aan ka diyaarino ciddii howlgalka ka qaybgeli lahayd go-aankaasi go-aan adag buu ahaa oo dad badan igu riixaya markaa inaan dagaal ka galo ilaa wasiiradeyda kaasi mid aan iska soo taagu ahaa go-aanada kaleen qaatay waxaa ka mid ahaa dee taa commission sharci ahoon qoladan aan ku raali gelinayoon meesha ka taga idhaahdo go-aanadaasi dee go-aano wada adadag bay ahaayeen go-aamo haddaan si kale ku weydiiye aada isku ciilkaanbidaa ma jiraan isku ciilka horta mid baan leehoo anigu go-aankan qaato iskuma ciilkaanbiyo waa mana fiicno haddaad go-aanna qaadato inaad isku ciilkaanbido maahin waayo go-aanka marka horeba waa inaad ka fiirsataa adoo aragtaa inuu go-aankaasi wax haba adkaadee haddana wax laga maarmaan inaad qaadata hay qaar markaad iminka dib u eegto aad tidhaahdo malaa sidaasaa kaga habboonayd ma jiraan wallaahi ma xasuusto anigu kuwa ma xasuusto olwis waxaan isku dayayay inaan anoo ka fikiray wax emotional ah anigu go-aanadaydu kuma sanaysilin had iyo jeer wax iska emotional aan u qaato maahin waxaan ka fikira uma qaadan jiray
سؤال شو قدام بيسن كويدينا يا مدن الريال وحوي إن إمك سومالان مدة صد سنوات كبدا أي لقتشوجا مركها كده واقع إن يقولي شو تاجين سدات سنوات كمدا أديك حكومي شنكو ريسين مدحون كويجين بعضهاي إن مستقبل كسومالان سدات واركتها والله أنا مستقبل سومالان وحوارك continuity إلى وضعنا المعركة هذه وجددوا ده إلى حقيقيا لكن مثل ما قال الدكتور ميا وعشان قبل جاهل الدعاء إلا كلا تذكر نحوه وين لقد دايا قبل جاهل الدعاء دي لقد دين وعيه سؤال له الحال كيف ما في إعلان أيه أنا ما ما يبغى ضمن كلا هاي وحنين سؤال له عدد تلسيب بانت عدد أبتر سوما بان وحن سومال لان وحن وحبدا بس شاء حبدا هي نجف فرفرنا هذيك هلا دبي شاك هلا قاضيس مركانو سومال لان وحن كلت لنا يا قبيالة دا إن لقد دايو لما كوحة تاجن وقت جاء الجوني خير اسكو جواب يي مجرين حسبي اسكو جواب يجري وحي ربان هوستا قايستان لكن خير اسكو جواب يي وريه بالهدان هاي لا لبسوا فريسني بنانا ده يبقى خير هبل هدان هاي والله الصوفة ليها وحاسنا وح خير هبل نبدو دول يدول نبدو وحسكال كلام واحد حسبي هذا البرجي بوحن صبيني إنا خير نبدا كجبحنه وحسبي عن نقوله وضدك هو هيب تود حسبي عن نقطه وإنا هيب تود قلوي النقل مكان وس رز ولا روح الله هدي أضرب ثان إنا الحقيقة سامي ملدينا قبيلة دني أتمنى كلا فردان وريه باليوم مركي إن لا يسكت دايو والنظام حسبي وحلو راديو ويو تنكني إلا يصلحوا الفرديو يا قبيالة دا إن سومال لان لقد دايو والدول اللي مو يحسبي نو وحلو راديو نكا كرسك دوري مثلا داهر ريال كاهن أديات بضمات أديات بضمات